waa hawl aad u fiican marka laga hadlayo hawlahan wadooyinka ama transportation waa hawlaha laga eego degmada dhaqaalaha ugu sii kordhay yahay marka la dhisayo wado golaha deegaanku wuxuu ka fikiraa wadada uu dhisayo maxaa dhaqaale kasoo gali kara wado marka la dhisayo laiskama dhisayo laakiin waxaa lagu fikirayaa wadadaan dhisayno maxaa dhaqaale kasoo gali kara oo lagu xisaabtami karo incomka ka soo hulin kara wadadaa maanta u dhaxaysa dhigta iyo moogtaa suuqa dhexbarta kafirsimagaalka imanaysa waa la ognahay inta bataash ka shaqaysa waa la ognahay dakhliga ay soo hayso waa la ognahay dowladda cafuurta ha u keento xaafadaha ku nool xaafado kala kusii nool dilan warbaa ku nool marka wadada kale maanta dowladda oo sadhisaysa mashruuca jibbiljiga lagu dhisa dhakhtarkana waxaan ka fikirnay inaan marino baabuurta waaweyn waa sida golaha deegaanku moogta ku tashaday wana moogta isla maal dhigay waanan rajaynaynaa wadada kaleen bilaabana saddexaad inay tahay wadada shaqaal jowhar oo dakhli fiican soo hayso basasle oo moogtahay shacabkuna ku nool yihiin dowladduna ay incom kasoo hesho dee taasna waa u diyaara xaggayga xagga golaha deegaanka ama xagga dowladda hoose walaaca ka muujiyeen taana waa la dadaalaynaa waxaan rabnaa inaan moogtahay aan golaha deegaanku soo farageliyo oo moogta haddii uu maaalka ku fashilmo aan anagu cadaadis ku saarno maadaama xaafadda shaqaal jowhar waxay tiri waan haysanaa lacagtiina lagu amro 40%-kii laakiin dowladda hoosean ka laana saasaan anagu moogtahay ku dadaalaynaa haduu allaala naftimada muqdo waxaan ku weydiin lahay waxaa jirtaa wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka hadlasay bilixda magaalooyinka in la soo saaro marka hawshaasi ka golodega ahaan degmada boorama halkeeday idin marasaa maxaase aad bilowdeen ilaa yoomga runahaanta horta waa su-aal aad u muhiimo waa su-aal baryahanba la isweydiinayay golaha deegaanka la isweydiinayay markaad aragto degmooyinka kale ama moogtahay gobolada kalena dardartooda aad la yaabiso si u socdaan runtii anigu fikirka aan qabo golaha deegaanku ama moogtahay ragga garwadeenka nooca golaha maamulka degmadu waxaan aaminsanahay wareegtadii uu soo saaray wasiirku wasiir waran cadda waxay ahayd mid muuq iyo magacba sharaf u lahayd degmada laakiinse waxaan maanta caddaynayaa inuu ragga garwadeenka nooca ama guddida fulintayadu ay ku fashilmeen bilicdii ama wareegtadii wasiirka warancadda uu soo saaray maanta waxaa laga joogaa laba bilood waa laga joogaa waxaana leeyahay maamulkii degmadeedu ilaa hadda uu ku fashilmay wareegtadii uu wasiir warancadda soo saaray oo waa tii ahayd wareegtadu saddexda boqoloo mitir oo u horeysa ha bilowda degmada oo moogta dowladda hoose ha bilowda soomaalida waxay tiraahdaa abaabarka hore socodkiisa eegtaa dowladda hooseba waxba way qaban weyday shacabkii gobolka ama degmada deganaana dee cibta maamaysa ma jirto cimiga maxaa idinka qorshaysan marka ilaa hadda waxaan ku tashanay sidii carabta odhan jirtay markii soomaaliya carabta ku tashatay dibiga iyo soomaaliya lasku keena waxaa layidhi maxaad ku tashateen markaasna waxaan ku heshiinay inaan weliga heshiin wareegtadii wasiir warancadda waxaan ilaa hadda ku heshiinay inaan la fulin ilaa hadda ilaa goorta uu hadal dambe naga soo bixi doono mudane kacab waxaa jira in imiga la bilaabay oo wasaaradda maaliyaddu ay bilowday ololaha cashuuririnta ee gaadiidka horena ay u ansixiyeen golaha wakiilada somalilan marka aragtidaada iyo fikir ahaan maxaad odhan lahayd kolley anigu aad baan usoo dhoweynayaa hawshaasi tan maanta la bilaabayna waa kii baaqatay uun in la ururiyo lixdii bilood ee dambe markaa cidda laga kasta lagama qaaday wax laga qaaday ciddii ay ku baaqi noqotaa laga qaadayaa lacagtaasi waana tu waajib lagu leeyahay qof kasta inuu bixiyo cashuurta dalka ee lagu leeyahay hadday tahay shacabka iyo hadday tahay gaadiileyleba inay lacagtaa bixiyaan waana soo dhoweynayaa aad iyo aadna waana soo dhoweynaya hawshay qabteen hawshaa baarlamaanku ansixiyeen ee dalka wax loogu qabanayo taa lafteedana iyadana waan soo dhoweynayaa waxaa kaloo yadna hambalyo u diraya uuna halkan ka iloobay shirkadda asarda oo maanta ku guulaysatay inay gabagabo marayso wadadii u dhexaysay degmada boorama iyo degmada dila u dhexaysay inay gabagabo marayso ay ku guulaysateen maanta hambali aan u diraya waxaanan leahay hamigiina iyo fikirkiina waxaad usoo leexisaan wadada isku xidhaysa lawiicaddo ilaa iyo boorama inaad usoo leexisaan halkaanaad kasii wataan cid kastoo ka qayb qaatay qaar ururinta jidkaa dhammaystirkeega soo gabagaboonayana iyadana aad baan hambaliya ugu darayaa waana salaamayaa dhammaantood mudane roble waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada boorama isla markaasina waxaad ka soo jeedaa xaafadda sheekh cali jowhar waxaa had iyo jeer dadka shacabka degan xaafaddaasi ay ku andacoodaan inay dhaqaalihii
الدولة هوس تري بحية أيديها ليهين لكن إلا إن قال لا يعني تي دولة هوس مركا عرنت هاسي محاي بكور توقع كقول دقا عنا عن إيو دولة هوس عام أرتوى عرن أدو مهمة ومعانتي أحفظ شغالة جروان قلاي وعرنت كسو جيا وعرن لكن حلبان كري يدوني هي وحنو هاي دقمدي بور من الورين شروع دمان حلبان وهاي horta waa arin aad u yar nasiib darro in waxaan ku dhahay lix bilood aan ka wad ka reesha cala jawhar ay ka furteen gudina reesha cala jawhar boqol iyo afartan kii ay ku jireen cagtoodi annaga dhalin xaggayaga weeyaan inaan ku daweyno intayadii weli aan ka wareegayno kulay kana hadhamayne doqolada fulinta arintaasi noo xil saaran ay la soo xogayay horadda inka la bedelo xogay cusub joogo xogay cusub la keenay kulay maayargii maar xigeenka aan nooga mas-uul ahaa oo arrintan wax la socday kulli maanta hawshaas ma qabsoomin war la soo dirro bulaha deegaanka u taala caqabadna nagu ah horumarkayagiina xagal daacinaysaan oo arki karaa wixii aan ku hamiyeynay horumarka hore soo garay bulaha deegaanka waxaa ku hamiyeyey in aan buur horumarkaan ka baxo wax badan buurma dibaddeeda ka qabto imika laakiin gudihii baa soo dhaafilaanayo xabadii ugu horreeyay baa soo dhaafilaanay laakiin markii hore waxa hamiyeyey waa in soo garay bulaha deegaanka degmada buurma in aan baayihii oo dhan ka jawaabi doono oon dalka u maamuli doono dakhliga yaree soo galee kooban si qurux badan maadaama nahay 50% jaamacadaha ka soo baxay hamigeyga anigoon weli sii dayin aan ku hamiyeyey inaan dibadda degmada boorma dhan wax ka qabano annagoona weli ka quusanin haddana wallaahi waa wax badan baa isa soo tarayo marba marba ka dambaysa culays badan uuna saaran yahay maanta waa dakhligu iska yaryahay laakiin inta yar in la maamulo oo si qurux badan loo maamulo salmiyeynaa weli saluugaasaa jira maadaama ragga qoyaano garanayno sidii wax loo qorsheynayey sidii wax loo maamulayey iyo waxa yarana soo galay inaan scarcity si maxaa kuwa tashiilada aan tashiilno oon dhaqaalaha yarana soo galayo prioritisna samayno baahiba baahida ay ka awood badan tahay aan saaro waddadaasina reesha cala jawhar keligood xildhibaan uma nihiin waddanko degmada boor uma dhan baan u nahay reesha cala jawhar waxaa lala iska samray intaan hawshaas aan ka soo dhalaalayna insha allah waan ku daba jirnaanay